halkaa naga daawanaysid waa Mawela Channel ka subscribe saaro gambalelkana furo si aad ula socotid wax waliba aan soo dhigno mahadsanid. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtayda. Maanta waxaan idin hayaa qiso aad u xiiso badan. Magacaygu waa Adham, waxaana jira 25 sano. Waxaan ahay darawal taxi. Waxaana mar waliba jeclahay dadka in aan dhibo. Gaar ahaan waxaan aad u jeclahay in aan dadka baraanki mar waliba ku sameeyo. Haddaba waxaan doonayaa qiso aad u xanuun badan oo iga soo gaartay baraanki in aan idinkaga sheekeeyo. Haddaba ina keena si aad u dhageysataan. Waxaan mar waliba ku sameyn jiray asxaabtayda baraanki. Kadib markii qorshahayga uu ii fulana aad ayaan u qosli jiray. Waxa ayna ahaayeen kuwa mar waliba iga xanaaqa markii aan baraanki ku sameeyo. Waxaana isku aaminsanaa in aan ahaa qofka ugu wanaagsan ee sameeya baraanki. Waxa ayna asxaabtayda mar waliba igula tartami jireen sida baraankiga aan u sameeyo. Waxa laakiin mar waliba ay igula talin jireen in aan iska daayo waxyaabahan aan sameynayo. Sababtoo ah waxa hubaal ah ayaga in ay dhibaato kala kulmi jireen. Waxaan mararka qaarkood ku sameyn jiray wax ay aad uga cabsadaan. Intaas kadib wax ay ahaataba aniga waa aan ka diidi jiray taladooda, taasi oo ahayd in aan iska daayo baraankiga. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo ka imaaday shaqadayda, waxaana watay taxigayga. Waxaan ahaa mid aad u daalan. Anigoo wada socda oo guriga u soo socda ayaa waxaan arkay oday laamiga taagan. Waxa uu ahaa oday asiga dhan wada cad. Garkiisa waa cad yahay, dharkiisana waa cad yihiin. Kadib waxaan dhahay, adeer, halkee baa doonaysaa in aan ku geeyo? Waxa uu igu jawaabay, wiilkayga waxaan rabaa in aad igeyso xeebta. Aad ayaan u naxay. Waxaan isweydiiyey, sidee wax u jiraan? Xilligani iyo xeebta, weliba asigoo roobkani da'aya. Aad ayaan u yaabay. Waxaan dhahay haddaba haddii ay sidaa tahay, waxaan kaa qaadayaa lacag. Kadib waxa uu igu jawaabay, hagaag, waa arrin fiican oo waan ku siinayaa lacagta aad ii sheegato. Kadib waxa uu soo koray gaarigayga, waxaana isku dayay markiiba in aan la hadlo, balse wax jawaab ah ma uusan isiinin. Waxa uu igu soo fiiriyey indha cabsi badan iyo kaliya waxa uu ii muujiyey qosol asigana cabsi badan. Intaasi kadib aad ayaan u cabsaday. Waxa ayna nafteyda ii sheegtay odaygani inuusan ahayn qof caadi ah. Balse nasiib wanaag markii aan wax yar soconnay ayaa waxaan arkay gabar ayadana laamiga taagan oo gacanta ii taagaysa. Waxaan dhahay, marwo, halkeen ku geeyaa? Markiiba waa ay soo wareegatay. Waxa ayna soo istaagtay daaqadda dambe ee baabuurka. Waxa ayna dhahday, waxaan rabaa in aad dhigeysid hotel la yiraahdo Amal, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan in aad igu geysid. Waxaan ugu jawaabay, marka hore odaygani ayaa waxaan geenayaa xeebta, kadibna adiga ayaan ku geenayaa meesha aad u baahan tahay. Markii ay hadalkayga maqashay aad ayay u naxday. Inta i fiirisay ayay waxay dhahday, waa kuma odayga aad sheegaysid? Waxaan ugu jawaabay, odayga gadaal fadhiya miyaadan arkin? Waxa ay dhahday, oday niyahow qof waala miyaa tahay? Waxaad sheegaysid aniga uma jeedi. Markii ay sidaa dhahday aad ayaan u naxay. Waxaana la yaabay odaygani meesha fadhiya sida ay ku arki weysay. Waxa uu ahaa mid isoo fiirinaya, welibana qoslaya. Cabsi fara badan ayaan dareemay. Waxaana isweydiiyey, waa maxay odaygani adiga keligaaga aad arkaysid oo dadka kale ay arkeenin? Kadib gabadh waxa ay dhahday, warniyahow qof waalan ayaa tahay, ilaahay mahadiisa waaye haddii aaba ku raacin ee hore u soco. Kadib waxaan fiiriyey odaygii mucjisada ahaa, waxaana dhahay anigoo qaylinaya, kumaa tahay, maxaadna iga rabtaa? Haddaba isku kay sheeg. Waxba jawaab ah ma uusan isiinin. Waxa uu ii tilmaamay, hore u soco, waxbana ha ila hadlin. Kadib waan soo jeestay, waxaana go'aansaday in aan hore gaarigayga u sii wado. Balse anigoo aad u cabsanaya ayaa nasiib wanaag waxaan arkay mar kale nin wadada asigana taagan oo raba in aan hore u sii qaadno. Kadib markiiba aan arkay aad ayaan u faraxay, maxaa yeelay waxaan u baahnaa qof i weheliya
sidoo kalena aan weydiiyo odayga gaariga ii saaran in uu arkayo iyo in kale. Markii waxa uu dhahay, haya darawal, waxaan u baahanahay in aad i gaarsiiso eelaboorka, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, lacagta aad rabto ayaana ku siinayaa. Waxaan ugu jawaabay, wax lacag ah kaama rabi, waxaad ii sheegtaa oo keliya odaygani gaariga saaran ma u jeedaa. Markiiba inta yaabay ayuu waxa uu igu jawaabay, waa maxay odayga aad sheegaysid? Aniga oday uma jeeday gadaal fadhiya. Waxaan u malaynayaa in aad tahay qof waalan. Haddaba waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aadan i qaadin oo aan ogaaday inaad tahay qof waalan. Intaas kadib markii aan hadalkiisa maqlay, aad ayaan u naxay. Waxaana markiiba fiiriyey odaygii meesha fadhiyey. Waxaana dhahay, waan ku baryaa isku kay sheeg kumaa tahay, maxaad niga rabtaa? Mise markiiba sida caadiisa ahayd waa uu qoslay. Aad ayaan u qayliyey. Waxaan dhahay, waxaad ii sheegtaa sababta aniga keligeyga aan ku arkayo oo dadka kale aysan ku arkaynin. Waa ku baryaa, waxaan u baahanahay in aad i caawiso. Waxa uu igu jawaabay, adiga oo keliya ayaa i arki karo. Markiiba waan naxay. Waxa uuna ii raaciyey, waxaan ahay malakul mawt. Waxaana u imaaday in aan shaqadeyda qabsado oona nafta aan kaa qaado. Waqtigaaga waa uu dhammaaday. Waxaana filayaa in aad diyaar tahay. Markiiba hadalkiisa waxa uu igu noqday falaar wadnaha igaaga istaagtay. Waxa dhacayana waa aan rumaysan waayey. Waxaana bilaabay in aan su'aalo badan isweydiiyo. Talow waxani ma runbaa? Waxaana bilaabay in aan ooyo, welibana anigoo soo xasuusanayo waxyaabihii hore ee aan samayn jiray. Welibana waxa ugu weyneed in Allah subxaanahu wa tacaala aan ka fogaaday oo aan isticmaalay daraagis. Anigoo fikiraya ayaa hal mar waxaa ila hadlay odaygii. Waxa uuna dhahay, haddaba waxaad haysataa 10 daqiiqo. Waxaadna samaysaa waxa aad maanta rabtid in aad adduunkani aad sii hormarsatid. Haddaba 10kaasi daqiiqo haddii ay mar dhammaato, waxaad ogaataa in aan nafta kaa qaadayo. Markiiba gaariga waxaan u soo kaxeeyey si aanan caadi ahayn, weliba anigoo ku fikiraya waxa ugu wanaagsan ee aan samayn karo in aan qabto. Markiiba waxaan arkay masaajid. Waxaana soo xasuustay muddo aad u dheer in aan galin masaajidka. Anigoo ordaya ayaan soo galay. Waxaana sidoo kale jeclaan lahaa dadkii aan hore dhibaatada ugu geystay in aan cafis weydiisto, balse markiiba waa ay ii suurtagali weysay oo waan soo weys qaatay. Waxaana bilaabay in aan tukado, welibana anigoo si daran u oonaya. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayay in uu i cafiyo, wixii dembi ah aanan galayna uu ii cafiyo. Balse waxaa dhacday wax aad ula yaab badan. Waxa ayna ahayd muddo nus saac ah ayaan ku jiray salaada. Kii malakul mawtka isku sheegayeyna ma uusan ii imaanin. Waxaan isweydiiyey sababta uusan u imaanin maxay tahay. Balankuna waxa uu ahaa 10 daqiiqo kadib in uu ii imaanayo. Markii waxaan soo aaday banaanka. Mise haddii aan banaanka imaaday, waxaan la kulmay lama filaan. Waxaan waayey gaarigaygii meesha yaalay. Sidoo kalena waxaan waayey odaygii gaariga saarnaa. Waxaan bilaabay in aan markiiba meel weliba aan ka raadiyo. Waxaana ii caddaatay ninkaasi inuusan ahayn malakul mawt, uu ahaa nin tuug ah, kaasi oo rabay in uu iga caqli badiyo, balse qorshihiisa waa ay u suurta gashay. Markiiba waxaan ogaaday in la igaaday. Waxaan bilaabay in aan lugeeyo. Gurigaygana waxa uu ahaa mid aad uga dheer meesha aan joogay. Waxaana dareemay murugo aad u fara badan. Laakiin markii ugu dambeyn aan guriga imaaday, waxaan la kulmay lama filaan cusub. Waxaan arkay gaarigayga oo hor yaala gurigayga hortiisa. Aad ayaan u farxay. Waxaana aad ugu farxay gaarigayga in aan helay, wixii horena in ay been ahaayeen. Balse waxaan isweydiiyey, yaa keenay gaarigayga halkani? Markiiba waxa isoo wacay saaxiibkayga Aadan. Haddii aan mobilka ka qabtay, waxa uu igu soo galay qosol, welibana agtiisa ayadoo laga qoslaya. Waxa uu dhahay, saaxiib, barangiga aan kugu sameynay miyaad ka xanaaqday? Waxaana hubaal ah daqiiqado kooban in aad dareemtay cabsi aad u fara badan. Balse anaga waxaan dareemi jirnay daqiiqado aad u fara badan cabsida aad dareemtay maanta. Waxaana go'aansanay in aan ku dareensiino
waxa aan mar waliba dareemi jirnay. Haddaba barangiga maanta aan kugu sameynay waxa uu noqday mid qayraysan oo aad u fiican oo adigana dantaada kugu jirto, waxaadna dib ugu soo laabatay Allah subxaanahu wa tacaala. waxaana rajeynayaa in aad darsi ka baratay. beri ayaana wada kulmeynaa. habeen wanaagsan. kadib moobeelka ayuu igu damiyey, waxa ayna ahaayeen kuwo aad u qoslaya. balse asxaabay, barangigaas markii liigu sameeyey wixii ka dambeeyey waxaan dib ugu soo laabtay Allah subxaanahu wa tacaala. waxaana go'aansaday in aan mar dambe Allah aan ku caasinin. waxaana ogaaday nolosha in ay tahay mid aad u yar oonan waxba ahayn, beri ka maalinna lagu wadi karo. haddaba waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen qisadayda. hana ilaawina inaad fiideoga like saartaan, sidoo kalena aad janalka subscribe saartaan. aad ayaa mahadsantihiin.